موضوعا هذا اللي دواتشي افريكان يونيون ومد مهم وين مهمد وين ولا الصومالي يا جيس افريقيا افريكا با افريكان يونيون وحل اساسي كوني سجال بقولي ليه حدا نسدح دي سب افريكان اورجنايزيشن اوف افريكان يونيون اللي يراه ده لكن سجال يا سجال شنكي بسرت ليبيا لو بدلو لو بدل افريكان يونيون سيل لو قلم دبا يوروبيان يونيون هدي اينو دبغو يلو نقن تاريخ ده الصوماليا ولي كما نقن مدح لحين تبنكي سنة قدام بيين إيس أفريكا إسكال هايد لكن لما تنكي سنة لكن وحا قادت تي ريجن ريجن وي سنترال أفريكا سداد لحية تبن سنة قادت تي أفرنا ساد أفريكا قادت تي إيس أفريكا وحوغا هذه شرطرتن إسدحياء عاكن دعي شريسا سالوغا قادي يبرول با أفريكا وشن ريجن كونفور وقوي إيست يو ويست يو سنتركا وأنا شان يكون دن دولة دو أي كم تهاي وجود دم بس السحرة وكان حتى مراكي الجيريس كوهستان إن نجا إيس كوا أفر يتوبن دل إن نجا أنا له سنة كان وقت كان أفر أفر دولة دو بد إيلاند يا يتوبن بريجا إن تلوجي حتى لبدل بعد تناين يا أوكله لقي أبى مدلو كتناسلو من نهرو وكتناسلو marka waxaynu u baahanahay waxa weeye hadaynu rabno dalkeena iyo gobolkeena ba inaynu wax weyn ka qabano wa meesha loo baahan yahay inaynu mindida dabkeeda qabsano 27 dowladood oo kale iyo hay'adood ba iyaguna observer ka ah oo wax la waxa caalamka waaweyn garanaysan ka mid yihiin wa xarun wax la wixii looga baahdo aynu ka qabsan karno kursigana waxa u fadhida Soomaaliya fuusiye maaha waxaynu u baahanahay inaan xoog saarno baarlamaankuna uu qaraar ku soo saaro dawladda madaxweynuhu kow ka yahay prime ministerka kulli qoraalay sameeyeen campaignka way ku jireen wasaaradda arrimaha dibadda ma dhacayso sidii hore inuu xoogaa ay wareer ka dhex dhaco waa la isku toosan yahay hadda weligeed soomaaliya ma qabanin maantana aad baa laynoogu dhagan nugul yahay waxaa kaloo jirta ما كبحي كرا ها وان كبحي كرا هدي تهاي خبرة يو جامعة ده هنك سو بحي وحاكم ده جون سوبكنز جامعة ده ليه مريكن وحاكم ده ماسترز انترناشنال بابليك بوليسي اكزاكت اللي وحاي افريكا يونيون قبطه وحان كبحي جامعة الاحفاد ليه دو السودان هذا تغانين وسكندر كان كبحي waxaan ka baxay oo kala jaamacad kala Mareykan oo Paris ku taala iyada media ka bartay inta kadib organization badan baan ka soo shaqeeyo UN to kamid tahay UN Economic Commission for Africa oo Addis Ababa ku taala oo aan Africa Union kala shaqeyn jiray waxaan soo ahaa ka soo shaqeeyo ogti jaamacadaha jaamacadda Hargeysa macallina ka noqday kana ahayn asaasayna gudoomiyana ka noqday marka shaqada waa ka bixi karaa mana ku ceeboobi doonta Soomaaliya si weyn bay nooga bixi karaa waliba aynu lead garayn karnaa Afrikana kor u qaadi karnaa hankiina wuu jiraa taageero badanna waa haysanaa oo reer iyo dalal ah waxaynu u baahanahay inaan dhiirano nusab aan qaban karo wax badanna ku qabasan karo weeye waxaan jeclahay inaan taageeradina muujisaan hawshaasi dawladdu waa ka kow baarlamaankun baa harsanaa aniguna waa diyaarsanahay ilaahay nagu guuleeyo waana mahadsantihi kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet